madasha munaasabadani ayaa ahayd mid loo goleeyay dhirigelin duco iyo dardaaran la siinayay ardayda fasalada 8-aad ee dugsiga Cigaal ee sanadkan u fadhiisanaya imtixaanaadka shahaadiga ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Dugsiga Cigaal ayaa ah mid guulo waaweyn u soo hooyay gobolka Gabeelay marka ay gaadho imtixaanaadka shahaadiga ee qaranka. Sanadkanina ardayda dugsiga Cigaal ayaa ku hanweyn hanashada hayaankii guusha ee caadada u ahaa. Sidoo kale xafladan ayaa qayb ka ahayd sabootinta ardaydani fasalada 8-aad iyo sidoo kale abaalmarino iyo maamuus loo sameeyay 10 arday ee ugu sareeyay imtixaanadii maalmihii ugu dambeeyay ka socday dugsiga. Ardayda dugsiga Cigaal ayaa calan sidayaal u ah guusha uu higsanayo dugsiga Cigaal isla markaasna uu kula tartamayo dugsiyada kale ee dalka Soomaaliland. Bandhiga badi dhibcihii imtixaanaadkaasi markii la soo bandhigay ayaa ahaa kuwo u badan 650 dhibcood, arday kalena ay kor u dhaafeen. Taasina waxay muujinaysaa tacabka iyo dadaalka la geliyay ardayda iyo guusha sanadka u soo bilaantay dugsiga hoose dhexe ee Cigaal. Waxaana munaasabadan ardayda kala qayb galay gudoomiyaha waxbarashada degmada Yuusuf, kormeerka waxbarashada Cabdi Cabdi, xogeyihii hore dowladda hoose Cabdiraxmaan Urabakor, waalidiin, macallimiin, arday mudan iyo marti sharaf kale. Ugurana waxaa halkaas ka hadlay ardayda dugsiga Cigaal oo soo jeediyay gabayo iyo maansooyin dhiirigelin ah. Ruuxa darajadaada iyo jacayl doonistaada dadka laga dhaweysta duruuftaad ku sugan tahay, ruuxa kula dareema dadka lala rafiiqa, dadkaasa la raaca, dadka qaar ku liidiyo waxa jira qof ku daran oo dib u dhacaag iyo guuldarada ku tiirsada. Adiguna dadaal ha u jebin daliil taban, ka sii qaad dadaal weyn, diiradaada dheere, damacaaga maare, libta dayday oo gaadh, doonistaada meel mari, noqon ruux la daawado. aliyow qoontuba calan weeyo aadmigu ay ku ciibacaano cadeeyaa warkooge sida aarim weyn oo ka soo baxay Cigaalo cadceed waa u soo baxday ee ku hami jiray haddana Cigaal tagay. Professor Cabdiwahaab Jaamac Cumar, maamulaha guud ee dugsiga Cigaal iyo qaar ka mid ah macallimiinta dugsigaasi ayaa halkaasi ka hadlay. Halkan inagu kulansiiyey maalin kale oo qurux badan oo aynu dhiirigelinayno ardaydeennii fasalada 8-aad ee imtixaanka u fadhiisanayay sanad dugsiyeedka 2018-2019 oo bilaabmaya maalinta Sabtila ee ay bishu tahay 15 haddii la haydhaahdo. Munaasabadan waa xaflad aynu ugu sii ducaynayno ubadkeennii ardaydeennii fasalka 8-aad oo 2300 iyo dheeraad sanadka ah u fadhiisanaya imtixaanka wax weeye eerka, oo aynu doonayno inaan iyaga la dhiirigelin siino una ducayno maadaama ay yihiin ardayda aynu tacab faraha badan inaga baxay, waalid haddii la yahay, macalin haddii la yahay, iyo maamul haddii la yahay, ba aynu dadaalka faraha badan lagu galay si ay guulaysan lahaayeen. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dhammaantood inay guulaystaan, inaguna aan guulaysanno. Ardayda oo horena waynu soo wada hadalay, iminkana kolley fagaarahaas waalidkii uu joogo ayaan doonayaa inaan mar kale waxba dhiirigelin idinsiiyo idin sheego. Horta waxaad ku kalsoonaataan waxaad barateen si aad baan idinku hanweynahay, maadaama maamulkii iskuulka iyo macallimiinti anoo afka uu ku hadlaya. Waxaad tihiin ardayda la kamanayo, waxaad tihiin arday aan isleenahay, waxa weeyaan aqoon wixii aad u gudbinayseenba waad u gudbiseen. Ilaahay idinku anfaco. Waxaad ogaataan inaad tihiin ardayda arday ugu wanaagsan ee maanta imtixaan iskuulada gelaya inaad tihiin. Waxaanu xasuusinaynaa waxa weeye nidaamka gelitaanka imtixaanka nidaamkiisa. Goobta imtixaanka lagu gelayaa waa goob iskuul ah oo la mid ah kursiga aad ku fadhiisanaysay halkii aad fadhiisanaysay la mid ah weeye. Waxa weeye wax isbedela weyna inta ay kaga badan tahay oo fara badan ma jiro. Waa imtixaan uun cidda ku ilaalinaysana waa macallin, adiguna ardaygii baa tahay. Waxaa la doonayaa kow kalsooni horta inaad keento, kalsooni baa laga rabaa ardayo. Wax walba oo kasta oo fikira waad ka gudbasaa. Waa inaad ku kalsoonaataa aqoonta halkaa kala tagtay, waa inaad ku kalsoonaataa qalinkaagu wuxuu kuu gooyo. Waxaan idiin sheegayaa inaydaan marnaba ku talagelin waxa la idhaahdo qishka la idhaahdo. Horna waan idinku soo sheegay, iminkana waxaan leeyahay innaga qishku ma aha keeni, waayo qishku waxa uu soo walaan jirin faa'iido inoo soo walaa ma jirto. Kalsoonidii wax lagugu dhigayay ee intaasoo imtixaana lagaga qaaday ee kaa maanta natiijadiisi aanu waalidka waxa uu sheegi doona uu ka mid yahay ayaa laga doonayaa halkaan la tagtaa hadii la helaa. Waxaa la ogaataa madaxweynaha hadduu yimaado, hadda Muuse Biixi Cabdi hadduu yimaado, maanta iskuulkeena hadduu yimaado, halkaan imtixaanka ku galaysa hadduu yimaado, wasiir hadduu yimaado, agaasime hadduu yimaado, kormeer hadduu yimaado, iyo supervisor, cidda loo shaqaynaya ardayo waa adiga. Marka waxaa la ogaataa meeshii lagu geeyo
يعد كوسو قلشا إن أنا المرنا بوحوي أنا أبو حسبيت أنا دريك أنا كوسامينين التعامل كنا في لمبي يعني التعامل على قليل جرت هذا أنا كاتش لحس ريمبا سو التعامل تدوات كنا صورة في ميلا قليل التعامل كيا سو قشن التعامل كها سو سولانو حنا بسنا أنا كاتش لحس أنا ريو أروت مركات سو سو قلشو أروق فرحسن أو إن هذا التعامل كسي ولا يكسر وحوي هو شقين دونتو مراشة تقدي هدي لايرا والدين تبغى أقول لي رجال ليا أما أروش يجيا والدين تبغى والد بير ولا نهاي إن الديرهنا تاسي وحوي يعني تكون أذكر أنا قطان هؤلاء نلا يبغى هم وقرسين شرس سنة كوانو يا أبا هبل والله يا أبا وحاسمة ميشي دي وحوي وين أطلع وات في عن تا هبل بس أنا كنا صوب عيو سكندري كنا تيجي أطلع أنا وي إن هو حال قلبي لنا قلبي عسنا وما هاي دخلاص إلى هاي وحوي لأنه كون أين وحوي أنا وقولي لأنه يأكل سوني يدي رجالي إن هو كمرنا كان الله يقول إن شاء الله تعالى مالك تتحقق رمضان كل يوم وهذا شغنا مالك سب شكارك كل إنسان وري له شغنا كم فوقين ده قرب كنا لا واحد شيء دهنا بالعدد السديد بعاو كل سريين سألوا قتان بالمانتا يا ناطر تمايا تقصي الرجال واحد لقى برهتنين إن نقول إن واحد ويمر والبا أيارضي ونعكسني كلمة سر إيه سومالنا يسوق الشو مانتا نقول دريس كنواحد علي وارد الدين لهاي معلمين هذيل يا هاي ملاحدي وسارة وحبرشلا كرميري هي قدومي وحبرشلا الشيخ يوسف اللي لشوقه واحد ويا المعارضة لا ما أنت نور فدلا إلى واحد كبرنا كوي أروي سيدا نكوه قانة قارلا مدين لكه الله واحد واحد مثلا يا قبل كني واحد مثلا يا سومالي لان واحد مثلا يا واحد ويا ما قاعد قبله يوردن بيسيدا إلى هاي مركا واحد كده شيرين حال كان في النهار كسبحان رجوين بانخو قبلنا حاجة يجا ardayda qaar kood waxa weeyaan dibcaan marka horeba gaad 650 dibcaan ardayga maqalka imtixaankii ugu dambeeyay qiyaas fuurka waanu taxanaa waxaan isku daynaa inaan soo saarno bal hada halka heerka ardayda ay marayaan imiga ardayda qaar kood 650 bay haystaan waa tartan aad aad waxa weeyaan 650 waxa weeyaan ila arday waxa weeyaan tirada ay gaarso 50 arday baa 500 dheeraad haysta marka waxa leeyahay tartankii sanadkan diyaar baan u nahay ardaydana waxa leeyahay إذا الله ترتمى ساكليه ما أرده يقاق فليه فصل قادات كله ترتمى سا أرده يقاق فليه ماها إذا الله ترتمى ساكو هيا وحاوي واسنة شران شران لأوكالي كو قبل كان الله ترتمى سا دوكسينا كويا الله لابا سومالي لامبا الله ترتمى سا وعلى ربعين أفريكا أرده دقتين الله ترتمى تواي مال مال ما كملا واحد تيجي دونتا جامعة واحد تيجي دونتا وحاوي قوبو عالمك بدك وحاوي هو قاميك سوبحان هاي سيريسان dibaad maanta haysatay iyo dadaalka maanta haysatay la doonayo inuu meel gaado higsiyagu yaanu koobnaanin ardayga ku aag fadhiyo hebel baa ka sareeyaanu noqon meel sare aan gaado waxa la yeeyay taasi waa dhab waliba aanu warar walba aanu taagnaa inta hooyo soo galaysa ee ilmiheegi wada tiri aadad mala aabayaasha waxa way waalidka arday la socda waa fara ku taris waxaanu la karaa maanta halka inaga joognaa 900 cidda ardayda ka waraysa waa hooyo wey midna la wadaa waalido maanta way naga halka joogna arday lala socday baalka wada fadhiya isku dhirnaan ma waan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta ama shaqsi kasta qof yar iyo qof weyn kaalay ka qaatay maanta dhismaha quruxda badan leh ayna asturay aynu xafladda ku qabanayno aynu ardayda secondaryga u diyaarinay ee maanta wax weyn magaaladeena ku soo kordhay hadba cid wax ku dhigatay arday maanta jooga iyo arday soo socdaba waana ka jacal anagoo maamulashan Kambariga la ilaalay Haaji Muuse Kambari Kambarigaas maanta wuxuu noo qabtay bulshada ahaan ma aha iskuul ahaan ma aha maamul ahaan bulshada wuxuu u qabtay waxa weey mawaaqiyad ma qiyaas kareyno waayo waxa weey waxaan ku dhigay hawshaasan dooneyna ana idii fulinayo buu yiri wixii siibuu bixiyay sidii aan dooneyno ku u dhisay waqtiga aan dooneyno ku dhisay tayadii aan waxa weey dooneyno ku dhis ilaa baad ku dhaariyay maxad loo dhigaa jira dhamaana la saabiyo deer kaay magaal ka soo leeyso arkaysan waalidta qaar baan soo aqmaray qaarna waxa weeyaan warkayayeen taraba laga waalid baa wax dhalan deer ka socda hada dhiska waa dambeeyo deer ka socdaana waxa ay ugu dar yu siinaya marka dareenkiisa waa gartay waxaan inuu yahay wax bulshada ay leedahay ilaa wax ka rajaynayna meesha ka soo saareen inuu waxa weeyo wax xeer u dhaafiyo inta kale ay golayba hawlka nalaag joogtay dhirradaanta nalaag joogtay na taageeraysay la hawshaas hore u socotana idinkana waxa leeyahay waxa weeyaa wax siin uun ma wax tar ku yee hadalkiina waan u qaadanay maantana guulbeen joognaa waxa aad arkaan baa hadalkiina iyo dhirigalintii ku dhismay
هل كان وحكا بنان او مسكا على كجرا او سوف دقي دونو قعان تيلاه يكو هران هل كان ادر كساني بنان وحكا مقان دواق دير او وحوين نشقد انو كجرا انو كان دواق انو دواق دسما دير انتا ادر كسان كوني لا كوني لابي يو كنتون متر او اي كد اسما يان افر فصل يا افر حفيز ايو الليح فصل وكسر يا طمان فصل يا افر حفيز اكد اسما يان ايا نو قشي سنة دي لحيدا بعد جعال اينا تكوجا ايساني انو يسنى سوى دقو ما انت انت اصلا لغا لغا عاويو ما انت ان شاء الله ما المدى هو عن تجيننا انا انو قوصلنا دقار كيف ربطنا جون ديجي ايا حيان كي دارا انو مدادة عبار كسنا سيدة سنة انو شو ودني قاران على اسكي اغو بدنا جون ديجي اغو بدنا انو قلني فصل كارسي ديلاد انو ديار قروان لن امتحان كاشا هادق اهير قران سيدة انو قول في عن ميدان وناكسن وغسوه اللهين كنتي واترت بلارن هير قرنا هير قبلا هير دقما هير سكولا هير أرضيا هير فلسلة كنتي إن شاء الله واحد دمانتين قودها ودنكا دقما دكسية كنتي واحد هجينا نعين أنه قول كي وقارنا دكسية عقال سيدة تاريخ لا كوعد een ma aha markii koobaad iyo markii labaad ee u tartanka shahaadiga dugsiyada fasalada 8aad uu galo waxa uu haystaa kaalmo waxa uu magac ku leeyahay oo laga wada yaqaan dalka oo dhan halkaan waxa gaarsiiyay waa ardayda ka soo baxaysa dugsiga iyo dadaalkii ay macallimiintu soo galiyeen oo keenay inay ardaydu marta kaalmo ay ka galaan 10ka arday ee u sareeya dugsiyada Soomaaliland ardayda ka baxaysa fasalada 8aad kama macallimiin iyo maamulahan ardayda maanta horteena fadhida waxaan qiraynaa inay yihiin arday aqoontooda iyo akhlaaqdooda aanu ku kalsoonahay boqolkiiba boqol oo aanu filayno guulihii ku horay keeneen kuwa la mid ah inay keeni doonaan kaalmada aanu ka filayno inay keeni doonaan insha Allah biidnillaahi kariim aad iyo aad baan ardayda ugu rajo weynahay waynu wada ducaynaa dhammaan mawaalid iyo maamul iyo macallimiinba waxaan leenahay Allah idinka dhigo dhammaantiin kuwii guuleysta imtixaanku waxba kama duwanaa imtixaanadii hore aad u soo galayseen bal waxa weeyaan inay ka adag yihiin kuwii macallimiintu idinka soo qaadayeen runtii waad ogeydeen sida adag ee qorshaha maamuluhu uu ku diyaariyay imtixaanada habka aad u gashaan hadday tahay tirada imtixaanada waraaqaha hadday tahay ilaalada hadday tahay ardayga in laga kontaroolo oo lagu tarbiyadeeyo inaanu qish iyo waxyaabo kale aan loo baahnayn uu soo qaato haddaa doonto waxaad ku dartaa fajcal imtixaani sahlan muyasar ilaahu imtixaankayga sahal muyasar iiga dhig neegu muxuu ina barayaa inagu tarqiibinaya mar walba inaanu ilaahay ku xidhnaano xaalad walba inaynu noqono daakiriin allah kuwa ilaahay xusay mar walba inaynu nafteena xisaabino inuu dhaano ilaahay muxuu iga doonaya ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala ee quraanka kariimka ka mid man caamila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajiyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogeyii hore fulinta cabdiraxmaan uura bakor waalidiin iyo maamulka waxbarashada ee gobolka gabiilay oo ardaydani u sii duceeyey waxaan aad ugu mahadnaqayaa maamulaha dugsiga iyo macallimiinta dadaalka dheeraadka ee ay mar walba geliyaan ardayda dugsiga ka soo baxaysa maanta waxaad u diyaar garoobaysaan tartan aad ka qayb gelaysaan ood la tartamaysaan dhammaan ardayda ku nool dalka jamhuuriyadda Soomaaliland bari ilaa galbeed oo hal maalin maalinta sabtida 15-ka bisha imtixaanka aad u wada fadhiisan doontaan idinkoo tartankaasi u gelaya loona tartamayo gobol ahaan sidii gobolka gabiilay aad guul ugu soo hoyn lahaydeenna aad tartanka uga qayb gelaysaan marka labaad waxaad u tartamaysaan degmada gabiilay sidii aad guul ugu soo hoyn lahaydeen ay noqon lahayd degmada ugu horeysa xagga waxbarashada mar saddexaad waxaad ku dadaalaysaan sidii aad guul ugu soo hoyn lahaydeen dugsiga xigaal ee ku yaalla degmada gabiilay waa mar saddexaad waxaad u sii mar kale waxaad u sii tartamaysaan sidii aad fadhiyeen dugsigiina aad lambar 1 ka u kala qaadan lahaydeen marka kale waxaad ku sii tartamaysaan fasalada aad tihiin sidii aad hormuud kale noqon lahaydeen marka horta waxaa la idinka baahan yahay inaad wixii aad soo barateen aad ka faa'iidaysataan anad istajiisaan imtixaanka la idinka qaadayana aad u qaadataan midka jilicsan imtixaankii ay macallimiintu idinka qaadaysa dadaalkiinina ilaahay idinku guuleeyo aad baad u soo dadaasheen waxaa weerta
وحكمو قتابة دال كينو هلابورك إيو قبيا ذا إيو سرع حتى قرانك ويل كيرا قرانك ألكن كأخري وده يسوع هذا يريد أتبع نرتا إن هاسو ما نغيا أرداد قيمة على سوق هذا توخ دي ودي سيد دسنا الله دوكس قد حاي كل ما يستريين سيد دسنا الله لو جسوا تبعي وقت جي سنة صوصي جي وحنا صابر تون بالو يدينا يا وحكا بدلنا مو يدينا يا إنه وانت لا إنه وحنا صار دقيمة مدرة الكيان ذي عشر ونصنا يا إنه كرسوني كبره ها نصنا يمين إنه عد كلا كرسوني دي سيد كرسوني دي زين وكسوا بحاء كنا قرا كفر يستو كبره وحيوب إلى هيكوب يهاي أيام ألكا كتر دارنا وحمان تعرف إنك سوق قبل مركي ولدين تهوى يا رب فلو ما بيت كان يسوق عايزة ليدي هو يوم يكون بينه يمدي الله حد وراء الشرف يا جماعة كم رمضان عارف ما أكيد قصة جنة يا رب يا ريو لكن وحالك كم مكان ولدين تأبوه كلام تي سوى دمن تايس إن ولد غير تي سلامات سوى ما سوق عطه أرض يا سوق قرب قرب دلال كي سيو وحبر شيء سوى صعده ومهم أبلاش نعرف كم فريم بعو قدرنا إن يهرين تاكو برو سنادان والد عروتها كتب عيار الدلق ران وحنا يود ذلك يعني وصعدان هاري هارين ووتخاسي إنه وقت كلاح برشيه سلا صعده إنا نكون دوني نينا تكتان حد محايا ديها عبصانينا مركات هالكا تكتان معلمين تيني معلمين لميدا اللي تغيسان وضو تغيسان مركات تغيسان اي سكولكا وانا تصوانين قشت يو وح ورورا سكولكا قلينين اتحان كاعد مريسان وأيضا يديكوا ويسقبا وصوت كذا اللي بحرك عدود سارة الشكرية وصوت وعيستي أتكتان ولا حول ولا قوة يا ذات رادان واحد يك خلده ما يهمل شرتو سكول شرف لي نكني مني ما قع عقال يديكوا سيتا إن أتصق عشان محي ذي قلح مركات كوب مريسان أنا كنا وأنا ذكر بتشوقنا والد كي هالك هكال ليه لها هو يوم يكون بعمل شك سوق يبقى لا وأردي سجارة كعب إنسان أركي كارين تاو حاجة غير حاجة وهاي إنما ده هو يدو هبلها هم أي مرور باي إنما ده بتشون دجال لكن مركي لبيه تو بتشير قارن عبا لو بهاي يا مامل كا حفلة أنا قروح ربنا أن أجوعنا سبوق تجا أرتدا كأن الجبل سيدر كا دوك سكان عقال والله إن هاي الدعاء عن كل سبوق تي إنه هلكن دوك سكان عقال كرمال باكل بعدنا وعن كوار كا أرما بدن أو كدشاله حاجة قشكة أو مارت قفك كالسوني اللي هو أبوره تاوان كوهايا ومرقبان كاهي أرضيقو مركا رول لبرك اللو دي بقار بانها نحن انتو وعي كنتا مركا أقوان تيه هورا تقانو دي لوذو نحن انتو وعي كنتا أقوان تيه هورا تقانو دي لوذو لابن لبوك واللحب ورنه لو انها نحن انتا ميل اسكدك هو هذا عجائب كا تكسينا دي أدبان وقفر حسن هاي واهم باليو يا دعاء يا نودلنا بربر تاعنا هاي تقصينا هذه أتباع وقفر حسن هاي هالكوكا سوق هذا تقصياسي أو كسوق دقائق هاي ما أنت هذا كفر حد برا يا الذين تقصي سر أو نود ما ذم يهيسي وهاش شوك تان ثيرم كي مكرنا سات امتحان كي سديت يا قرا سودا ميستين أو فهمان كيو كيد بيسانا وانا سيبونا فرحة ديونا تحسنا هذه أتباع وقفر حسن هاي إلى هاي معمول ها يا معلمين تها مقرر ذلك كان سوق كلام إلى هاي سرها وقاعدو تها معمول وشينا فوق قارئ إلى هاي نوقدجو كي ما هيرجلا ويا الحجي قبلي